السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرديب كسو دوادة هالكام و لادا جانال وفيشيان آد او بارتين واح بارشيدينا ويلو حنو سعودو Integrated Management of Acute Malnutrition قادلان كينا إن شاء الله ما انتحان وحان قادم دورنا توبيكي لتوبات ونو سو سعودي تحانا انو اها إمام قادلان كينا وعنكو قدو جيرنا ولي توبيكي نلابات كاسو وقوسي Nutritional Screening Diagnosis and Classification of Acute Malnutrition dadarte nutrition skin soo qaadanay diagnosis qayb kamid ah wali ku gudan jirnaa maanta marka waxaan qaadan doonaa maadaama diagnosis ay jiraan sida markaan ay tii weight ka loo cabir insha Allah ta'ala measuring weight ka markii weight ka la cabirayo qof walba waxa laga rabaa inaad saarno scale miisaanka aan saarno miisaankaasi tii markaasi tii markaan cabirayno u yahay 0 intaan cabirka aanan bilaabanin kor soo kale ta kale aan tagan bukaanka ama amish markaasi tii miisaanka la saarayo markii miisaamayn waxaan u baahanahay midnaan kala siinay weetaan dharka uu qabsan masan ahayn dhar oo markaasi tii badan inaysan wadanin dharka uu qabsan macnaheedu dadka qaar juu ku imaanayaan jugsi iyo dirac leh ma dirac soo gashay ma la dhahayo laakiin macnaheedu waxa la raad dhar badan inaysan wadanin oo miisaankaas ku culseyn kareto waynaysan wadanin saas oo kale to wax ka baxsan ayagii waynaysan wadanin sida dahabka wixii la mid ah waayo dahabka waxa la yaabaa garaamyaal loo soo kordhiyaa dhici karto inaysan wadanin saas oo kale to weight ka waa in markii hore badiyaar uu ku ahaada saas oo kale to ee ku diyaarsanaataa shaashadiisa si aad u cabirtid markaasi weight ka soo kale to waa in ku rugood gareeyaan ku dhow 100 garaam oo kale to waa in markaasi uu ku rugood gareeyaa waa saas dirteed markaa measurement height ka markii la cabirayo waxaan fiirinaynaa markaa inta dadka laga cabiray naftirkooda short term miihin equal miya 87 centimeters or less than 2 years why macnaha meelaha san ka fiirineyna measurementiga saas oo kale taqaabku u yaalo qofkaani tu qof dheer miya saas oo kale tan measurementigiisa ki istaagi miya macnaha qaabkaas u fiirineyna inuu ki istaagi aan kale to measurementiga saas oo kale to waxna jinina markaasi tii noocidu u yahay aan ka xaqiijinayna markaasi tii haduu yahay barefoot ko kale to ama nooc markaasi tii madaxa lehen oo kale hadii ay yihiin oo kii lagu istaagaa caadiga kii caadiga ah oo qofka inuu xaasmo ku istaago lagu cabiraa inuu yahay misana aheyn midka caadiga oo sabab meel yaalo qofka xaasmayo lagu miisaamaa midku yahay markaasi tii kuwaasi tii loo fiirnaa markaan saas oo kale waxaan fiirineynaa qofkaani tii shoulder kiisan fiirineynaa baalidiisa ama shoulder baalid ha noqdaan garbaha ama dabada ha noqoto ama ha noqdaan meelaha markaasi tii meelaha markaasi tii laga cabirayo oo cabirada markaasi tii meesha yaalo height and length board ka haddii uu yahay height and length board ka marka waxaa lahaa waa kuwa markaasi tii lagu cabiro miisaanada kamid ah saas darteed markaan waxaan kaloo fiirineynaa jilibka oo kaleeto dadka qaar waxaa la yaa jilibka inay soo laabaan marka jilibka waxaa la rabaa inuu ahaado mar walba straight inuu ahaado oo jilibkaasi tii aysan soo qaloocmin haddii jilibku soo qaloocminaha dhirirkii xoogaho yar wax kaa qaloocmayo saasi tii oo kaleeto garbaha saas oo kaleeto inay fidsanaadaan oo ruuxa garabka xoogo yar soo gudin waxbuusan samaynin dhaaragtii ahaadaan taas oo kale indhaha waxaa la rabaa inay fiiriyaan micnaha horta qofka hortiisa ama meesha markaasi tii positionkiisu uu yahay ama wixii markaasi tii qofkan wixii hortiisa ahaad inuu fiiriyo measurementiga markaasi tii wixii kuu soo baxo ama in noqoto ama centimeterska ku soo aado cabirkan oo dheer oo head body-gi iyo kuwaasi tii length board-ka ama waxyaalahaasi tii wax lagu cabiro oo dherarkii kuwa lagu cabiro allah markaan head body length body-ga saas darteed markaan kuwaasaan fiirinaynaa intay ku imaadeen misna aheyn micnaha madaxiisa uu la saman yahay kuwaasi tii markaan akhrinaynaa wixii meesha qoraalka ku qoran wixii soo baxa markaasi tii aan sheeganaa weight for height ka markaan inta sida loo diiwaan geliyo ama loo sheego hadii qofku ku yar yahay 18 sano ama 17 sano saa u taqaanidbo less than 17 years or cunugu uu jiro 17 sano hadii markaasi tii weight for height ka hadii markaas compare aan ula sameeyneen jildareen weight ka anigu u fiirineen markaan kg ahaan waxaan ku fiirineynaa marka standard ka misna reference markaasi tii caruurtu u yaalo same height ka laah markaan centimeter ahaan weight for height ka markaan inta jaartiga loo isticmaalay inta badan markaan inta waxaan ku arki doonaa left hand axis ka waxaan tusi doonaa markaas inta cunuga weightkiisa waxaan ku arki doonaa reference 1 anakis waxaan maleena miyahan kulay screen kiinu yahay
اليد اللي سمينا يوم ريكوردينج اللي سمينا سكرين ريكورد كا كاسا انكس وان كا توغن و ميشرمنت اوف مو ميشرمنت تيجا انثروبيت ميشرمنت تيجا واي سادر اذا مركان راح فيرني انا اساس او كليت بوتوم اكسس لوكيتد كا او هيت كا انا وقف فيرني انا كستو انثروبيت ميشرمنت تيجا مركز سيتي ان كراعي دون ان شاء الله saaso galeeto marka in waxaan kala fiirnay waxa la yiraahdo medium weight kan fiirnay markaas intii waxyaalaha reference ugu ah hadii same inta badan markaan intii with same height kuway and weight ka iyo height ka saaso kale waxa loo aqoonsanaa waxa la yiraahdo bloated bloated marka waxa la extend the line of the height ka loo yaqaan inuu macnaa markaas intii uu ka baxo ama uu ka soo baxo ama qofku ka dheeraado height kiisa oo jildareen glow tal galay kaasoo markaan intii meesha ku xariiqan ama table ka baalkaas intii markaas ay tuulayahay saasoo kale ta markaan wait for height ka markii la soo bandhigayo ama sina aheyn computerki waxyaalahaas intii lagu soo bandhigay ama lagu qorayo inta badan waxa loo isticmaalaa heli raado z score ahaan loo isticmaalaa markaa waxaan fiirinayna z score ka meelaha uu ka jiro okay ehne waa ku ana length board ka iyo saasoo kale ta waxyaalihii raado and weight board ka halkaan macnaha in qaar kamid ah inoo u sabriyihiin in tan waxa loo yaqaan standard scale loo yaqaan ama sene aheen electrical scale loo yaqaan ama saacad miisaanka Soomaaliya waatan markaan intii standard scale ka ama sene aheen saacad caadiga ah in midti caadiga measurement tii waxyaalaha si lagu sameeynaay kan markaan intii waa length board ka in sida macruufka intana u jidan kan inta lagu soo qabtay ama ayadoo caadi loo istaajin ruux waa kana marka waxaan fiirineyna meeshaan oo kale to zero oo kale ka bilaabtay ilaa inta qofka marka meeqo ku imaaday ilaa intan turuuna inta ku qorqoro marka centimeter ahaan centimeter ka ku imaaday waa kana marka qofka soo caadi loo istaajina waa kan oo lateral iyo kilo oo qabtay waa marka aniti en lateral ahaan waa loo sabray saas oo kale tan macna waxa loo sabiray media ahaan waa loo sabiray qofkaas intii asoo markaas jeef ahaan loo sabirin waa kasa qaabka loo sameeynaayo marka in waa la cabirayo maadaama la cabirayo saas darteed markaan waxa la fiirinaa intee ku imaatay in madaxiisa inta lagu qabtay kana inta ka badii tiradan subaxda la fiirinaa waa kana marka ay soo listeejey normally meesha ku imaatay inta la fiirinaa soo markaas intii ay sameeynaayo waxaasmeen waa kana miisaanka caadiga waa kana caadi loo saaray isla kan in la waayo qofka aan intii la waayo marka soo kale taa marka la sameeynaa sometimes markii ruuxaan waxa sanaanayo jiribkan oo kale hadda uu laabeen sax kan oo fidsan yahay labada lugood isku mid meen noqonaya ma simno macnaha ma simno sida dirti marka waxa la rabaa jilibkiin oo fidsanaado jilibka inuu fidsanaado muhiim ah sida dirti marka aan conduct nutritional diagnosis si marka aan intii go'aan loo gaaro diagnosis markii la gaaro waxa loo baahan in la sameeyo waxyaalo yiraahdo assessment ee u baahan tahay lagu sameeyo nutritional status ka qofka ah saas oo kale waxyaalaha kala fiirineyna in waxyaalo oo complication ay jiraan waxyaalo complication ah ma jiraan ha ama hadii complication uu jiro waxaan dhahnay ruuxaan 10 ka hadan 10 kii waxa uu gala doonaa aan dib ka qaadan doon insha Allah taala kaasoo la yiraahdo in sam oo gala doonaa hadii complication ya sam ka marka waxa loo kala saaraa sam with complication is sam without complication marka waxa uu gala doonaa sam with complication oo gala doonaa hadii presence of medical complication uu yahay waxaan lagu daabeynaa ruuxaas amsan aheyn lageena in waxyaalaha yiraado ay inpatient therapeutic care oo gala bukaankaas in waxyaalaha yiraado IBC oo gala markaas city hadii markaas waxaanu uusan qabin waxa gala outpatient therapeutic care oo gala markaas saadirta marka waxa loo fiirinaa xaaladooyinkan qofku ku sugan yahay waad maasintii insha Allah taala waan filaa in inaad wax badan aad ka faa'iideen insha Allah casharadeen tahna qaybaha kale tan waa inoo diyaar insha Allah saan oo sidaan oo kale u soo dhigi doonaa bartiin YouTube ka dadada channel official fadlan subscribe ino saal saas oo kale tole wadaag asxaabtaada adigoo like no saara ino share gareynaayo commentiga noo dhiirigelinaa wixii aragtidaada ama fikirkaaga insha Allah taala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.